عاصمت بودلان ایک گروبے حیاء مانی تھی لباد وحا مناسبت کھلے گولی ہی وزیر دا ہے ایک لسونی دا ایک لالاکتین بارلمان کا بودلانا کو آسو سو بندگیا وح قبط کی مددی ایخل کہیینا سدور بحنتان وکو ایگیو وری ہینا چا معدبرانی او گروبے نوگسو حدلا maalintii labaad waxa ka socday garowe madasha ay xukuumadda Puntland ku soo bandhigayso wax qabadkeeda wasiirada kalsoonida laga laabtay ayaa wada maalintii labaad inay dadka u sheegayaan mid kasta wixii uu qabtay wasaarad kastana waxa la soo bandhigay wax qabadkeeda saddexda wasaaradood ee maanta wax qabadkooda soo bandhigay waxa kala yihiin wasaaradaha deegaanka haweenka iyo ganacsiga mas'uuliyiinta wasaaradahaasi waxa ay ku dheeraadeen waxa ay qabteen marxaladaha kala duwan ay soo mareen wasaaraduhu wax qabadka ayaa qaybtood lagu soo bandhigay muqaal iyo film loo daaray dadkii madasha ka soo qayb galay ee wasaaradan 220 qof oo shaqaale ah ayaa ka howlgala xarunta dhexe iyo degmooyinka ay ka howlgasho waxay wasaaradu ka howlgashaa ilaa 20 degmo ee waxayna xafiisyo ka dhisatay 12 degmo oo ka mid ah 20 ka degmo xafiisyadaas oo qalabaysan dhamaantoodna ay shaqaynayaan hadda wasaaradan tirada guud ee ay leedahay gaadiidkeedu waxa weeyaan wasaaradaha ugu gaadiidka fiican ee ka mid tahay Puntland ee ilaa 10 baabuur ayay leedahay dhammaantood shaqaynaya wasaaradu waxa ay gudahaanba qorsheysatay inay gaadho 43 degmo hore haddana qaar baa lagu siyaadiyey waxaanu ku talagalnay sanad walba شد دقمو عصب هنا في سكو يالتو شغاله دينا لغير كليم شغاله دينا كاو بكنا وحاويان نحر كان صوتا وحاويان دولة نمدا هل كانت دبا كوكب صدا هل ما لنا فوضو دل كان يالو أكبر نيكي دونا حكومة نيكي دونا وزير هنو نو حان ديارونا هدينا لكا معلمو هدي دل كانوا نكا معلمان ايه انو كبح رانو ديارونا شعب كان كبيرين لكن waxaa kamida wadamada dariskaas ee Ethiopia wadamada China halkan waa China waxaa kamida Azerbaijan Holland Denmark Finland Norway Sweden Hong Kong Philippines Malaysia dhamaan waan tagnay waxaan geynay Puntland waxay tahay dhanka ganacsiga in ka badan 5,000 oo haweena ayaa maalgelin loo sameeyay barnaamijyada maadaama ay runtii hadda gobolada dhan ka socdaan qaasatan Garoowe maadaama uusan jirin barnaamij gaar ah ugu talagalnay laakiin aanu aragnay dad badan oo ka soo barakacay abaarihii baahiyo badan oo jira iyo dadkii deegaanka mar walba runtii dhibana culays badan saaran yahay baa waxaanu dalbanay nolola soo ogolaaday barnaamij 1,200,000 ku bixi doono oo garoowo 3 sano soo socda ka socon doona haddii Ilaahay uu kugu jiraan haweenkii caruurta ballaarinta tacliinta haweenka laba shay baan uga dan leenahay ilaa 20 gabdhood inaan u dirno dowladda Hindiya sanadka soo socda insha Allah iyo inaan sameyno xarun lagu barto farsamada tamarta cadceedda laga dhaliyo oo haweenka lagu tababaro si ama gurigeeda ugu sameysato ama tuulooyinkii ay gabdhuhu ku noolaayeen ay nolol ugu sameystaan taasoo ka mid ah dhanka amniga
oo markaas suurgelinaysa in haweenaydi ay dukaankeeda furan yahay habeenkii ama ay iskuul aadi kartaba waxqabadka madasha bandhigga waxqabadka xukuumadda Puntland ee ka socda maalintii labaad garowey waxa ay dad badan u arkaan in wasiiradii kalsoonida laga laabtay ay fursad u heleen inay sheegaan waxqabadkooda si ay u difaacaan hadiiba ay jirto eedo loo haysto waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV garowey